بسم الله الرحمن الرحيم ان وبرنامجكني وبرشده كبر حسابته اونلاين مركزته يوم جو كستو جوجتو ان عشره تنابي نو سوداي حسيتنا هو واحد صور ان تانجت هي نورمال ليس كاك سو شقاي الله يسيد انت بدون سو يريريو وحويان وحس برضه انت هراء مركي تسال فهمان ايه اللي كشقيان هلا وحيا صيمني وحيا شديك الرسم waxa la ino weydiiyey selecta normalka iyo tangentka labadaba imka marka selecta soo qaadato selecta tangentka soo saar halka dhigo t normalkana soo saar marka mid kasta laba jeer baa laga shaqeynayaa marna waxa la soo saaraya normalka marna waxa la soo saaraya tangentka inta si fiican u gubto inta si fiican u gubto waxa hadda ugu gudbayna tangentka normalisku tangentka iyo normalku problem biiray problemiska kama wada goyn karno لكن بروح نسكتين إن شاء الله نروح كشقين خرب رضي وحولنا كشقين سؤال شان صارن كسوقات برول مسكي تانش كينا نقول كخصيمة كاملة بروح علينا consider the curve y equal x square plus x plus b where a and b are constants a then e b then are constants so variables we take they represent variables and they represent constant numbers f numbers we take constant هذا بروح علينا the tangent to this curve فكأيد الله يلعلي كيف قال هاي ستان لين كتابانيا دين محن لها ايه كتابانيا ماشي اقصتو اي وانت هاي اسلاكتي سواتا اسلاكتي تانجد واتا اسلاكتي مقرنسا كيف فرا واتا ماشيو كتابانينا واكا مين راكا كالاركا كارين ان ريليشنشيب كرد حاي تانجد كن ايه كيف من دي ريليشنشيب كرد حاي وريليشنشيب كرد حاي وام حاي بوين كان واسكا قمين وكو een waxa weyn gradient-kiina way iska gamido hadaynu kan gradient-kiisa helno deeka taa adeen gradient-ka tangent-ka helno kan normal kan weynu helayna okay and solution-ka ino soo qaata waxaan markaa u horeysa sameynaa given-ka ino soo qaadanayna solution-ki waxaan haysanaa x tuma haysanaa bis x waxa ino lagtay 1 okay markaa waxaan soo qaadanayna select 2x plus y equals 6 waxaan oranayna right in the form y equal mx plus c wa dhamaanka waxaan ku degdegay waxa la iniga doonaya curve gaaba inuu haysan amaane select tangent ka taabada san weyn u hayna shana meesha ka taabadeena weyn u hayna waxa la iniga doonaya adb ta adb sa inuu helo horta way waan u baahanahay waxaan u baahanahay ma garan saayeyna waxaan u baahanahay gradient-kiina waan u baahanahay seen u helo in maxaa adb marka seen gradient-ki u helo imka line-ka wax qoran 2x plus y equal 1 taa gradient-ki halka kama soo saari karayo inkastoo arday xariifka ka arki kara dadka kulli adiga marka qadub halka number keri kara waxaan u baahanahay si waadaxayn loo qoro waxaan u qorayna y equal mx plus c maxaan sameynaynaa y dhan baa soo qaadanaynaa y-du maxay la eegtay hadda y-du waxay la eegtay tuugay naga wareejiyay minus 2x siisana waa balaas oo yuu tagaya ka min khan selective form ka u qornay war minan empty haysan mm ka hayna ay hadda way la socdo m t maxay noo lagtay minus 2 ay noo lagtay x tan maxay noo lagtay 1 bay noo lagtay war way minan rabi kan way noo rabiin oo way halka aad u fiiri hadba meelaha soo kala meelaha arday u baahan yahay si fiican oo waadix u fahmo n maxay laga doonayo y baa la inaga rabaa hal laga doonayo y baa la inaga rabaa halkan waxa ku haysanaa hadda select curve baan hayna x tan uma baynu haysanaa tangent kiin baynu haynaayo marka x to ay 1 tahay waa meesha tangent ku curve ka taabanayo deemaan tangent kiin ka soo bixi kara y bartan ka soo baxayna oo point ka ay magana sa tangent point ku tangent ku curve ka taabanayo oo isku mid oo same point ee boyn ka wadaagaan marka hadaynu x tala soo baxno line kan ka soo baxno waxa soo baxsa x markay wantahay y dibay noo soo baxsa select tangent-ka ka curve kan waa isaga mid hadaba select tangent-kan halay maxay noo soo baxay waxay noo soo baxay y equal minus 2x plus 6 way noo soo baxay x tan maxay la kay 1 noo soo saaro y haye waxaan haysanaa 2 iyo 1 oo balaas halka 1 balaas halka inuu beddel plus 6 halka wax ka soo baxay minus 2 times 1 waa minus 2 plus 6 labada markii aan isu geyno maxay noo soo baxaya 4 bay noo soo baxay 4 waa maxay waa y imkii 4 mid shikoon haysanayo point of contact going haysanayo the point the tangent
touches the curve at imika point kun hawa agas ma khay one time way the waffle hada bi selecti curve kadib noogu ciyaad imika adb raad kan hada marka xawar la helo aya tala la helo imika xog bayno hayna m bayno hayna agas bayno hayna way bayno hayna information kun noo dhameystiray yahay waxa qorsan agas square balas agas balas p dirifka no saar xojojin dirifka no saar baash haye toogaan kan ku dhufo mid kacha haga next to one ma wana ku dhufo wa a o dibna mumkin mid kago exposure exposure no waxa waa halka aad u fiiri hadaba b waa constant mid waa zero hadan ka fayfno oo leh so zero meena raane dem b waa tan tan number constant saadirtu waa constant waa zero ardaydu waxa sameeyna ee waxan haysana drift for five with respect to x drift for five with respect to x oo me mtni wani wa sabahna minus 2 haysana tartan minus 3 not halka minus 2 digon haysana ilay x tiram hayn hayna one by no hayna halka ra wani not maxaan raad 2 times 1 plus a dena halana minus 2 equal 2 times 1 wa 2 plus a iniga soo wareeji dena minus 2 minus 2 equal a labadan calaamadooda isku mid ah waa maxay minus 4 minus 4 equal a bari a doon haysana fine fine b sam b da u raadino halkay b noogu jirta selectayna hore b noogu jirta selectayna hore no soo qaad y equal x square plus ax plus b halka yadu taalo warooni yee helay ya maxaa helay afar baan helay halka afar noogu bedel markaa xagasna wan baan haysan wankii noogu bedel era way naga imi ka helay war aadi maad aadama haysana halka aadu taalana minus 4 noogu bedel halka aadu taalana 1 noogu bedel variable-kii no soo dhaw maxay waa b1 hada hadana 4 equal 1 whole square galay waa 1 minus 4 times 1 and minus 4 times 1 waa minus 4 plus b 4 equal 1 marka 1 marka 4 laga gooyo minus 3 ba soo haray minus 3 plus b ayaana soo haray waxaana soo haray minus 3 waxaan doonayaa inaan sameeyna inaga soo wareejin in same b do helo minus 3 inaga soo wareejin 4 plus 7 4 plus afwan 3 jawaabtu si qoray equal b waxay noo soo baxay markaa b di waxay noo soo baxday 7 aadna waxay noo soo baxday minus 4 islaagtan waxa noo leekan doontahay fakan halka x square iyo sida tii nagu soo qaad halka eeda maxaan dhignaa minus 4 tii waa minus 4x bay noqonaysaa and minus 4x b dir maxay noo leektay 7 bay noo leektay islaagti kala maqnay oo inoo dhameystirant su'aalnu caasaha moogaanina waxaan ugu faa'iideysanay relationship between norm and relationship between curve and tangent bay ugu faa'iideysanay oo maxaan nidi maadaama nu curve haysano tangent-ki taabanayaan lahayno meeshu ka taabanayna maadaama aan ahayno waxaanu nidi and point ka way wadaagayaan oo marka x to 1 tahay day way wadaagayaan meeshu ka taabanay halkan baan ku bedelanay waa idin baan ku bedelanay maxaan dhalay wano waxay noo soo baxay meeshu ka taabanay slope ka bay noqotay select line ka bay noqonaynaa waa ki tangent-ka select tangent-ka la nisi select tangent-ka markaan y equal mx plus c u qornay toogi baan halkan ka arkana oo slope-ki dayna slope-ki noo helo minus 2 bay noqday x tan waan helay way idin waxa ka soo baxnay kan oo point ka way wadaagaan oo meelaha muhiimka weyn laba line ama laba ama line iyo curve meesha iska jareen si loo ogaado labada slack valley isniki sidena point key wadaagay baa ku soo baxay in casharada ku celceshada casharka hore maxaan la akhriyay dibna ka dambe ku xujisiya ee si casharka hore socotaan ee waxa siisan maxaan dhahday youtube ka gal maxamuud maatis ku qor calculus raacid sanad ka soo baantay wixii calculus duubnaan baa ku soo baxaya casharada dambe si ay ku soo galaan oo la socoto subscribe si la wadaaga saaxiibtaada aan magaranaysay ogeyn in aan xisaabtu ay duuban tahay oo ay channel-ka ka heli karaan channel-ka Maxamuud Matis aan waxaan leeyahay ka faa'iideys wanaagsan assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh